isusubax balaaran oo lagu taageerayo magacaabista wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirada kale ee ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag ee dhowaan uu xilka u magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ayaa lagu qabtay fagaraha beerta xorriyadda ee Nuur ee magaalada Ergabo. Isusubaxan taageerada balaaran loogu muujinayo wasiiradaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin cuqaal waayeel aqoonyahanno dhallinyaro haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay oo codkooda ku muujiyeen kalsoonida buuxda ay la barbartaagan yihiin xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ku nuucnuucsadeen sida madaxweyne Siilanyo uu waasiibay magacaabista mas-uuliyiin sumcad iyo karaamaba kuleh gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo halkaasna ilaahay uga baryay mas-uuliyiinta cusub inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda waajibaadka qaran. waxaan maanta xafladdan isugu soo baxnay inaanu hambalyeyno magacaabistii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo uu sameeyey guud ahaan wasiiradii uu magacaabay. waanu hambalyeynaa madaxweynuhu si gaar a kuwii gobolka Sanaag loogu magacaabana waanu hambalyeynaynaa ee ka soo bilowda Maxamuud Xaashi, wasiir Cadaani, Maxamed Faarax, Yuusuf Mire, dhammaantood waanu hambalyeynaynaa. waa taageeraynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyeynaynaa. waxaanu halka marka ugu horreysa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo. waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa xilalka wasiirada cusub iyo wasiirada hore ee laysku bedbedelay. waxaanu u mahadnaqaynaa oo halka ka soo dhoweynaynaa Yuusuf Mire Maxamed Nuux, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashiya. waxaan halka ka hambalyeynayaa wasiirada cusub ee u soo kordhay gobolka dhammaantood, gaar ahaan Boos Maxamed Mire. xafladdan maanta waxaa loo qabtay wasiirada madaxweynuhu magacaabay, gaar ahaan wasiirka Boos Mire Maxamed Nuux. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan uu mahadbelyeynaynaa. xilka allaha kugu goolayo dadweynaheena waa ku garab taagan yahay, madaxweynaha ku magacaabayna waa mahadsan yahay. ciidamada qalabka sidaa waa halbowlaha qarannimada Soomaaliland. halkan waxaanu isugu nimid maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan ka socota, in lagu maamuuso, laguna taageero, laguna soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo loo magacaabay Boos Mire Maxamed Nuux, oo ah nin ku filan hawshiisa. maanta waxaan u leenahay, maanta ayuu gartay madaxweynuhu dadkii sabatabixin lahaa dowladda, isaga iyo wasiiro kale oo badan oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada, wasiir dowlaha maaliyadda, wasiirka duulista iyo hawada, dhammaantood waanu taageeraynaa. waxaanu leenahay waa kuwii ka sabatabixin lahaa gaarsiin lahaa Soomaaliland meeshii ay tiigsanaysay. taaniyadda meesha araabilay lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliland iyo raggii cusbaa uu doortay. marka hore taaniyadda madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed tahay, waxaan ku salaamayaa kartidiisa, madaxweynenimadiisa, iyo hadaladkiisa iyo kartidiisa. haldan waxaan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo. madaxweyne hambalyaan kuugu dirayna anagoo wasiirada aad noo madaxowday u madaxowday gobolka Sanaag, baliyo ayaan leenahay waan kuugu hambalyeynaynaa wasiirada aad noo madaxowday. madaxweyne ayagana waan hambalyeynaynaa sida wanaagsan uu reer Sanaag haldoorkeedii maanta ugu fiirsaday. intaa kadib waan hambalyeynaynaa soo dhowow hambalyaa. waxaan si gaara markaa u hambalyeynayaa wasiirada reer Sanaag oo isku duuban baan u wada hambalyeynayaa. waxaanu ka filaynaa wada shaqayn, wada jir, xukuumadda ay la shaqeeyaan, shacabku ay baahiyahooda ka fikiraan, qarannimada ay ilaaliyaan. intaasoo dhan baanu ka filaynaa. waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Ergabo.